kulan looga hadliyay dhibaatooyinka xanuunka dhimirka iyo isticmaalka maandooriyaha ayaa lagu qabtay iskuulka Focus Learning Academy ee magaalada Columbus Ohio ujeedadu ugu weyn ayaa ahayd in dadka soo galootiga ee dhawaan soo galay Mareykanka ay ka faa'iideystaan fursadaha helida caawimaad ku aadan barnaamijka dhimirka iyo helida caafimaad bilaash ah inta badan hay'adaha ku shaqeeya arrimaha caafimaadka oo ka socda heer gobol iyo kuwa bulsho ayaa ka soo qayb galay barnaamijkani hay'adaha jihada ee Soomaalikan oo soo abaabulay barnaamijkan ayaa soo bandhigay meelaha ugu haboon ee caawimaada laga heli karo iyo in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugaan halista xanuunada maskaxda ku dhaca iyo waliba in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay haleeleen gaar ahaan dhalinyarada dhawaan soo galay waddanka Mareykanka oo loo baahan yahay in loo fidiyo caawimaad ku aadan sidee uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha ku xeeran barnaamijkan oo ahaa mid aad u xiiso badan waxaa ka soo qayb galay qaybaha bulshada iyo haldoorka jaaliyada gobolka Ohio walaalahan professor Jibril iyo dr Maryan Ducale oo ka kala socday hay'adaha Soomaalikan iyo jihad oo soo qaban qaabiyay kulankan maanta ito la isugu keenay waxyaabo badan oo adeegga bulshada ay u baahan tahay waxa ugu muhiimsan maadaama bishan ay tahay bishii wacyigelinta arrimaha caafimaadka gaar ahaan maskaxda aad baan uga mahadcelinaynaa in maanta isugu keeneen kulankani dad xirfadayaal ah iyo sidoo kale aqoonyahanno iyo hay'ado dhammaantoodba ku hawlan howlaha dadka soo galootiga iyo dadka cusub labaduba ay ka faa'iideysan karaan waxaan aaminsanahay fursadaha noocan oo kaleeta oo dadkii bulshadii loogu keenayo looguna soo dhaweynayo adeegyada ay u baahan yihiin inay bulshada u baahan tahay marka mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahadcelinaynaa jihad iyo Soomaalikan hawshaanay maanta soo qaban qaabiyeen oo ay isku xirayaan bulshada Soomaaliyeed bulshada soo galootiga iyo sidoo kale adeegyada ay u baahan yihiin gaar ahaan maadaama bishan ay tahay bishii caafimaadka iyo wacyigelinteedii inaanu xoojino howlaha noocan oo kale ta barnaamijkan maanta aan ka soo qayb galay oo ahaa dadkii ka hadlayay waa barnaamijkan aad ugu qiirooday waxa weeye ummadeena community-ga Soomaalida dhibka ugu waaweyn hadda haysta waxa weeye waa mental health dhalinyaradana waxa dhibta weyn haysta waa substance abuse aad baan ugu faraxsanahay inaa arintan aad loo soo dhiirigelinayo bulshada Columbus iskugu timaaday waxaan ku dhiirigelinayaa community-geena meel kasta joogaan Columbus ama Westiga ama Northka inay runtii aad uga qayb galaan aad uga bartaan dhibtu nagu hayo mental health iyo substance abuse mar labaad waxaan igu soo celinayaa magacaygu waa Dr. Hana Ducale founder of Unique Foundation we here to help kusoo dhawaada na soo xiriiriya khair baan rajaynayaa waxaan soo nimid xaggan meeting lagu qabtay kaasoo loo soo shaaciyay bulshada Soomaalida ku nool magaalada Columbus gobolka Ohio kaasoo ku saleysnaa bandhigga oo rakla duwan oo kuwaas oo qaban qaabiya ama ka qayb gala la tacaalka cudurrada maandooriyada iyo waxyaalo badan oo la xiriira cudurka maandooriyada ama waxa loo yaqaan mental illness waa cudur runtii ku faafay community-ga Soomaaliyeed kaasoo runtii la xiriira waxyaalo badan sida ma taqaana dadkii oo luqadda garanayn barriers to language waxyaalo la dhaho xaggan waxaa la isugu yeeray cudurro badan oo kuwaas oo ka shaqeeya ka kaaliya dadkana uga faa'iideeya waxay qabtaan sidii qofkii u baahan housing dadka ku jira xabsiyada oo kasoo baxaya sidii lagu soo celin lahaa bulshada waxaa noo suurtagelay kulankan maanta Soomaalikan iyo jihad ay runtii daadihinayeen Maryan Ducale iyo Jibril runtii fursadahan oo kale waa muhiim community-ga muhiim yihiin in looga faa'iido dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo runtii face gelinaya caqabadooyin aad u waaweyn waxaa muhiim ah markasta in la isku dubnaado sidii looga faa'iido magacaygu waa Nadiif Cabdi Buraale waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadan maanta ay soo hagaajisay ama soo qaban qaabisay jihad oo ku saabsanayd xanuunada dhimirka iyo sidii loola tacaali lahaa waxay kaloo ku saabsanayd in dadka immigrantiga la tuso waxyaalaha loo qaban karo sida meelaha ay caafimaad ka heli karaan meelaha ay sharciga u doonan karaan iyo inta providers-ka ama waxyaalaha kala duwan ee caafimaad ka mid yahay social services ka mid yahay ay ka mid tahay kaarka caafimaadku ka mid yahay waxyaalaha dadka immigrantiga aanay aqoonin unbaa la barayay sidii yacni ay u doonan lahaayeen meeshay ka heli lahaayeen waxaan marka aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay waxaana u mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay magacayga waa Kawthar Muuse maanta waxaan ka soo qayb galay barnaamij lagu wacyigelinayo dadka afrikaanka ah ama madowga ah ee immigrantiga oo loogu talagalay maanta in laga wacyigeliyo arrimaha mental health-ka
وحائماتي هاي إذا بدن بائماتي أي كميت هاي كولومبس بابليك هيلثي أي كميت هاي أفريكان كوميشن أي كميت هاي هارت أوف أوهايو أي كميت هاي هاي إذا بدن رنتي إيماتي أو ريسورسي قدي بنت هالكن كيني وعقلين بلوس مي بلشدة دمانتوت وعقلين تسوح أو مهم سن أو رنتي فكس كاي سارة سي وحو أها منتل هيلثيغا سيدا الله سعونا كل جرى لأننا منتل هيلثيغا وحواي ووحتا بو أه بدن عدد كين عيسا كهالينين لكن إن لحصاء لغا هالله وحي كل سوني سينا سادات كا لجوغ أما لنولا لنول منتل هيلثيغا أي قريها جوغا ورنتي واحد بدنا أنا كبرتي كفائدي بنت هلكن إن ضد بدنا واحد على كل ما إكسبرتي واحد رجيني إن مركز تلقبته أو دب مركز تمارك تي لحسو صدق حنوسا ما جاي وانا نفسي محمد جماعة له وحنا أشقي يا بكاي رانش سوبرفايزر كوحنا هاي أو سومالي أوريجكا أو إلما سومالي ذا iyo hooyooyinka Soomaalida ee aabayaasha iyo addictionka iyo mental healthka saacadeeyo waxa maanta ugu mahadcelinayaa G-Head iyo Somali Can oo sameeyeen isku kulankan ee laga hadlayo mental healthka iyo addictionka in oo dadka Soomaalida iyo dadka Soomaalida ahayn inay ka faa'iidaan laga kala wada faa'iido sida community-ga loo saacadeen lahay ujeedada iyo ajendahu wuxuu ahaa إن بلدت كنان سوماليات دجن قبل كانوا هايو أي شيء مادن حالتها هي ظروفها كجرا دلني يرضى يودت كواوين به أو كسب سن ماركت هذه كده لو بحني هسيد لو قال لها إن لي سوي مادو لقط الشدو هي هذه كده بحني لي سو كانوا رنتي وحياة هي فرصة لي سوي مد ضد بدن أو كشقة يا أرمها عافماتك أرمها دمرك أرمها ماركت دروغوين كي وحاس أرمها دلني يرضى اسکول لذا گریه ها ادیگی دلوب بهینه بلشد و باعنته اولی بلشو عصب و باعنته داد کشقی و فرابدن با اسیمیت ور بهینه اسوی جدیان داد حتی کشقی مارکت سیدی و مدانو ای میسکو فریسان لحید و قایب قاضان لحید میله قو احمد لوگاری ایاییمیت سیون اکسن بی اون عده هاوشان شرکان کسابسن ریکاوریگا داد ک افريکان مگرنتیگا مقحوتیگا و افريکا کیمیت سیدی لغع عوین لها هدی ای اما عفمت که دیبرک کسوا کبانیان اما ای مقادرات که کوتیرسنتی سیو کسوا کبانیان سبیستنس ابیوس که وحدی راه دو این سیدی ای نلشوده اونا میستی لهاین ای اشکایسان لهاین ای نل خیمه اون نلان لهاین مرکز ریکاوریگان وحی حاشم حی کسب سنت بیشان لوجر سپتامبر این و بیش ریکاوریگا اما کسوا کبشده این حنون ندا دیمرک ایو مقادرات که مرکه حاشم حاوقه بنای کمیونیتی این اینان بلشده سومالیه ی بلشده کلا آقحوتیگه این کلا حضور ناوکو عیقل نمهم ده ایله دهای این اسعایو اینو قفک شقه لو اینو گری هستو اینو داو ادیسیسی و تو هدو داو قاعدن ایو هدو تربی اما لحظه لی دختر لحیری اوکسی جلو این سید مرکه این بلش أهان ودعاؤنا هين قيس ك نقف وكذي بنية هاي أما قف كلنا الحنو نذا لمركا إيوه كنت سنة مقادرات ك ضد بدن بأسوقي من ماشان أو كأذيجة هل كا ضد كوا أذيجة وح أساس وأها وقصي مهم سنة ضد ك إيوه هاي أذها نجلاقي وقعتي هاوشان مانتي recovery pathway for African immigrants و فوکس اکادمی و رنتی آن لعنتی داشتن قبلا کرد لحین و حالا وقت فوکس اکادمی و هی ادوین و برشل و ادیکت اسکول هست دحیل ایو دکسی و میدل اسکول مش سپس که یه گانسیه دل ادوین به هستن و برشل لغو ترگلای و مهتنیهین انشالله حالا گفتم فوکس اکادمی